wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa waxa uu fariin u diray ganacsatada deegaanada maamulkaasi Puntland kuwaasoo ugu baaqay in ay qayb ka qaataan canshuuraha ayna bixiyaan canshuurta lagu leeyahay. canshuurtaas uu sheegay in kor loogu qaadayo adeegyada bulshada. wasiir Xasan Shire Cabdi ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay mar uu xariga ka jirayay xarunta wasaaradda maaliyadda maamulkaasi Puntland ee magaalada Qardho, taasi oo lagu sameeyey dib u dayactir xoogan. wasiir Xasan Shire Abgal ayaa waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda inay ka shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa xooggana loo saari lahaa kobcinta dakhliga, wuxuuna ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka in ay bixiyaan canshuurta si dowladda ay u sii wado howlaha ku aadan dib-u-dhiska dalka. Sharaf weyn bay ii tahay iyo farxad inaan ka soo qayb galo xariijarkan oo wasaaradda oo lagu sameeyey dib-u-habeyn xafiisyada iyo qalabka iyo wax oo dhan dib-u-habeyn lagu sameeyey, oo siduu hadda xisaabi u sheegayey kastamadana lagu sameeyey dib-u-habeyntaas, inaan maanta aan ka soo qayb galo oo xariga ka jarno oo ay noqoto meel ku habboon environment ku habboon in ummadda ganacsatada ah oo reer Puntland oo Karkar markay yimaadaan xafiiska ay noqoto meel qofku uu ku qanci karo in uu adeegii loogu talagalay uu ka heli karo. runtii muhiimad weyn weeye xafiiska ay dadku imaanayaan inuu noqdo xafiis qofku markuu yimaado uusan environment-kaas uu ku qancoho ay noqoto meel uu ku bixin karo canshuuraha. annaga hadafkayga koowaad, labaad, saddexaad, intuu doonaha ahaado waxa waaye in dakhli la helo oo dakhliga kor loo qaado. haddii dakhliga kor loo qaado oo canshuurta dadweynaha sharafta leh ay bixiyaan, amniga hagaagaya, doorashooyinkan aad u jeedaan iyo barnaamijyadan dimuqraadiyeynta baa hagaagaysa, waxaa hagaagaya inaynu kaabayaasha dhaqaalaha dhisanno oo wadooyinka dhisanno, waxaa hagaagaya inkamka qofka shaqaalaha dowladda ah soo gala ama ciidanahaada ama shaqaalahaada oo dhan baa hagaagaya, oo guri walba oo qiyaas ahaan la qiyaaso lix qof baa ku nool, inta kun oo qof oo mushaarooyinka la siiyo waa taqaaniin, waa dad aad u fara badan. dhammaantood marka lagu dhufto intaas waxay noqonaysaa dad aad u fara badan. haddana intaas oo lacag ah oo la bixiyey dadka ka ganacsanaya iyo ganacsiga ay aadayaan isna wuxuu noqonayaa wax aad u fara badan. marka dhaqaalaha canshuurta oo la bixiyo dalka oo dhan baa ku noolaanaya, wuxuu noqonayaa wax ummadda oo dhan gaaray buu noqonayaa. sidaa daraaddeed waa inaan helaa in wasaaraddu ay awoodda saarto in dakhliga la soo saaro. gobolka Karkar waxaan rabnaa dakhligiinu inuu aad u kaco, aad ka shaqaysaan dakhliga magaalada, aad ka shaqaysaan kan xeebaha oo xeeb dheer aad leedihiin, waxaan rabaa inaad ka shaqaysaan. waxaan rabaa ku talagalka miisaaniyadda oo gobolka Karkar waxaan rabaa in uu buuxiyo wixii wasaaradda xaggeeda aad ka rabtaan, oo haddeer sida aan guryihii iyo waxaa loo hagaajiyey, qalabkii loo keenay, baabuur wixii aad hadda gaari laydin keenayo aad rabtaan xeebaha iyo lagu tago, waxaasoo dhan waa in la helo wax kastoo idiin sahlayay in dakhliga la soo saaro. idinkana waxaa laydinka rabaa in dakhliga la soo dakhli la helo. ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in dakhli inay canshuurta bixiyaan. qof bini aadana oo dakhli soo galo adduunka oo aan canshuur bixin ama dhaha aniga canshuurta sidaa ma ahi ma jiro. sidaa daraaddeed waa in canshuurta la bixiyaa si dalku u horumaro, si dimuqraadiyaddan aan wadna ay u hirgasho, si haddii ba qadari wadooyinku inoo ku hagaagaan, si inkamka shaqaalaha iyo ciidamada iyo wasiirada iyo xildhibaanada dhammaan inkamkoodu uu u noqdo stable oo kutalagalka uu u noqdo inay helayaan bil walba dakhligoodii, si dukaamada iyo bakhaarada iyo korontada iyo biyaha iyo dhammaan ay u helaaniin kharashaadkoodii loogu talagalay. markii qofku helo inkamkiisii wuxuu bixinayaa kharashaadkii lagu lahaa. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. aadan cali axmed, v o c v, magaalada Muqdisho.